kalfadhigii 24-aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaas oo si rasmi ah u furmay, sida uu qodobreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Kalfadhigan ayaa ahaa kalfadhigii 24-aad oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaana kalfadhigaasi xaadiray 16 xildhibaan, waxaana fasax ku maqnaa 6 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, halka inta kalena ay ka maqnaayeen kalfadhigii maanta. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Cali Cabdullaahi Cirra ayaa daah furay kalfadhigaasi, wuxuuna u mahad celiyay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo weliba madaxda maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay in waxqabad wanaagsan ay ka sameeyeen inta ay joogeen xilka Puntland. Waa muuqata hadda wixii la akhriyayay, hadday iskuullo tahay, hadday wadooyin tahay, hadday tahay soo hadday tahay dhayn, hadday tahay shaqada lahay maalin kasta loo taagan yahay. Yaasiin Mire, gudoomiyaha degmada Boosaaso, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay degmada Boosaaso sanadkii la soo dhaafay ee 2017 iyo weliba waxyaabaha ay higsanayaan hadda inay qabtaan. Waxaan ka hirgelinay laba waddo oo laamiya oo waddada Ugaasiyaasiin iyo waddada Beledhaj Xaaji Cabdullaahi. Sidoo kale waxaa laga hirgeliyey laba waddo oo carrakaaba ah. Sidoo kale waxaa magaalada Boosaaso laga hirgeliyey ama la dayactiray 5 iskuul oo ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaasoo kala ah dugsiga hoose dhexe ee Najax, dugsiga hoose dhexe ee Gaarisa, dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Mire, dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Yaasiin, dugsiga hoose dhexe ee Bandar Qaasim iyo dugsiga hoose dhexe ee Najax. 5 iskuul baa laga dayactiray. Sidoo kale waxaa dayactir lagu fuliyey 5 MCH oo xarumaha caafimaadka ee degmada, kuwaasoo kale ah MCH-ka Beeldaaje, MCH-ka Qaw, MCH-ka Sniino iyo MCH-ka Sanfarow iyo MCH-ka Central MCH ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland ee gobolka Bari ayaa maamulka degmada Boosaaso iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ku dhaliilay wax ka qabasho la'aan waddada halbowlaha u ah magaalada Boosaaso ee xiriirisa Gaaca ilaa iyo 3 dugood ee magaalada Boosaaso, taas oo burbur xoogan ay ka muuqato. Hadduu san hilmaamin waddadii magaalada halbowlaha u ahayd oo waddadan halkan ka bilaabata dekedda ka soo baxda, waxaan dareensanahay in kalfadhiyadii hore lagu soo hadal qaaday waddada in wax laga qabto. Qorshayaashana ay ku jireen haddiise marka gudoomiye uusan hilmaamin, hadda waanu xusuusinaynaa waddadaasi waxa weeye waddo muhiima